شعال. عليكم رحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو ناكسن داوضا يالميل كستو نغا داوانيسان ومو قيقا يوعدك يقو بيدي قسو قاعدا يو وبرامشكي هلابور كهير قلي وعاونا هي كعوين ايا ميل كليه وادل يرق روح بدن ويقو مركا هيدية داقن كي سو نولين ايا اسلا مركا انت سفر دير سو قلين يده هدين بربرعان وغو تيمدهي ادوغون هرقيسان كوغو يمان اينا سيدو كلا دل يرق يقو نرير هرقيسا او داقن كاكو وغو عانسان رير هرقيسي حوغ لوغي يقانو ويقو نيري بالعاو waanu baranayna balkaayaga ciyaartaasna barasho ka dhacaysa and goobtan ku suganayay waa Crown Hotel mar labaad iyo mar saddexaad buuxaan u mahad celinaya Hindi Cabdi Muuse oo nagu sharaftay madashan quruxda badal leh inamada caawa heeganka ugu jira ee barnaamijka quruxda badal la idin soo tabinaya waxa weeyaan Farxaan Haashi Cabdullaahi iyo Cabdirashiid Cali Barre and sidoo kale waxaan iyaguna ka maqnayn oo caawa barnaamijka qayb lixaad la ka qaatay عبد الحكيم نورية يا عبد فتاح التست أودين بدن فيسبوك كواركتين سوردي أي سوق عادين أي عاوة يجونا قيب لحاله برامج كا سدوا كلو حلي هاي ملايك هكو يلودو إن حمسة شام حسين حمسة وو إن وحن كلو نوم هاد علينا يا حدي تي آر أو يسقونا عاوة قيب لحاله كقاتي برامج كا لابور كير قلي وحنا نلاوين مرنا ببور كا قروح ضب بدل حق ضم بيجا حكرا إن مرنا بيلاوين إن هنا عبد الرحمن وح ملكي لها محل هذا بيتسون وعاو فيسكا قروح ضب بدل لحم تحياة عاو دوك سودي دي ونيدنا اللي هي هاي عاد بدو ما سنتي ستار تي في وبرامج كبرتو كصوب حيو إن هندي عبد موسى يدو حي لا هاي ميك اب اب قروح بدن oo yadna sidoo kale aad la soo xiriiri doontaan qof kasto arka barnaamijkan halabuurka hirgalay halkaas macluumaadkan uu ku qoran yahay waxaan marnaba ilaaweynin barnaamijka furitaankiisa dad badan oo iyagu shaashada ka maqan oo qayb ay ka tahay Nashaad Farxaan Cali Ifraax Maxamed Jaamac iyo waliba qaar kale fara badan oo iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa aan waan bilaaban doonaa barnaamijkan quruxda badal leh caawa labadan kooxood ee dhalinyarada ah isla markaana iyagu iskood isku abaabulay ee yiri dhaqankii guuray ayaan dib u soo noolaynayna markasta waxaan dhaqanka iyo barnaamijyada hidiyaha dhaqanka u qabtaa bal dhaqankii guuray dib ha u soo noolaado mar uun hala arko in ay dhalinyaradaasi iyagu dhaqanka soo noolayn karaan halmaan hadalku ma jira baa la yidhi wakaas maxaa la yidhaahdaa in waxaan idoo gudbin doonaa bal ciyaar qurux badan oo si saaxiibtinimo kooxaha magacoogii marnaba ma sheegin waxa weeyaan dhaqankaab iyo dalmarbaan bal ciyaar ay markaasi saaxiibtinimo ay iskugu soo dhaweynayaan oo iyagu isdhaafsanayaan ciyaarayaan ayaan barnaamijka ku furan doona Hey, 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 hey
تهي وين أركي نعيار تقرح ده بدل اللي بدأ كحد اللي بدأ محل ده هذا إن مقالة كل شوقة هذانا أيسكو برتين قبل كي تقدر يمقالة دي هرجي صح عيار تقرح ده بدل اللي أنت إسلح قلين أيس برتين وادلين يرد أيدي دقن كان نولين إننا وحن قصور دوين دونا أو ميت كستبة كلمة دي سان كسين دونا لبدأ قدومية كحدة ميت كستبة وهو قامين يو إن أنكو هرية كحدة مرتدا كحدة ده هرجي سوي شوقة صح إن قدومية هدقن كاب يجوا حيران دقن كانوا كابينا دل مربانة يدمنا وتاسو حلقة سينيك سوي جسال لكن بالمرتدة أنا سود وينو دمان تين وانا دي السلام إن نهار تكو سود وادا مقالة ده هرجيسة محمد خير وقدومية هكوح ده دقن كاب إن وانا كو سود وين دونا استجي كلمة دي سي إن آدي آد وانا كو مهد علينا حمد حياة رنتي إن وانا دون هاي إن وانا كو دون هاي إن عاصمة دا روحانتي وحنا ديرح جوجنا عنوني موتت كيدي ويه روحانتي مركز تنا ده وان شعلها هنا انو كوحها رنتي سيدنا او كله رنتي انو اصاب بغنا انو قني ما انو انا قنا رنتي اي نوبي مدن رنتي اي نصارح جلان كل اي انا كو روحان دقن كابنا لها ساد كرد وارسين رنتي وحنا كتر سن هاي اما انو كتشرنا قبل كتقدر وحنا هاي رنتي دلني يرا آد ارکتای رنتی هرنا آد ارکتای دستان آد ارکتان روحانی ده کلی ده که اوراهان قبل کتک در مرکز نقطه دلیارا دویده دلیار لبان نهای رنتی هدنا ده وحنا نهای دلیارا رنتی آدی آدو فرفران کلی مرکز تنا وحنا شعل های هدایا دقن که این رنتی آنو که قب قاضانه رنتی آنو صان آلاینه تاسنا کلی و مید دلیاراهان کلی فکر آنگاه رنتی نگذاشی رنتی آن سگونی می مرکه آن کلی قفل بده وحی او دقن اولیه های ایو رنتی آن کدقما مرکه آن کلی آنو کدقن که بهان ساد مگ عید و کارکت آم مگ عید و کترچمیو و داد دقن کی هر رنتی سان اصلا نالن لاین ایا آنو کوده چرنا آن کوده چرنا مرکه استان وامید آن رنتی چهل های عدی دقن کتاعرتا گرب سیناسا یا کلی وحنا دیاد گم هد علی یا کوچه دل مربان آرنتی حال کنده سی قیمه یا ماموس لر نگوسد ویسی انتی آن چونه اما آن کسک نه آنو رنتی آنو صفر حدا آنو کود چونه مسئولین تی حبنا آنور کبا آن کلی ده مرکز تنا و آن چهل های این دلیارا دا قبل کت دلیار هدای تای یه هدای دلیارا دا قبل کلا وای تای رنتی اور هدای سلح جلان و مرکز تا و اوربا اور کلا او برتو کلی مانتا ده دلیارا دا نردم بانو برانای آنگا فرحت به نات های آن ک اورهان مادام آن های رنتی دغن کاب مرکا رنتی انشالله دیگری کار کلا با وان چهل های نان سی برانو اینان سی چگنو و حنا دیا دیگر نگو مهد علیا بعد صحافت دا استار تیفی یا رنتی قلاد هودال که هدین نقطا رنتی مرواد هودال که اسکله یا رنتی این مدا کمرمان ندا هدین نقطا دیچیگه آدی آد بدمان تی نود مهد سنتین صاحب کجا مصد دیگر فردین رنتی آدی آد با سلام یا قدومی اکو حدا مرکا این کلی واحد چرتا رنتی شکر با چرتا یا ها رنتی نین برالا این نیکال عصومی کویرینا در حال بمرکا نیکن وقتی مرکا این هشی وقتی واحد عضای هشی مرکا و دلسوده فول به هایت مرکا و کویرینا هشی دو عاوا این دلچوگو ادیلای کدیگو بریتوله و حافظی داده دیاره عاوا رنتی این دل نگادو مرکا حکومت وای های آنیا نبرت دیگر شقاین سه مرکا وقتی که صبحی آبرت لگ شقایا دادن برتی و صبحی دادو نیکه و کلاش شقایا نیکه و مرکا آودم عای د این ولش شقایا سیدی گان آوسین ها مرکا واحد عضای هر شی بکوری نیکی برالا ها نیکم برالا های ولی گم آرق میل دهال خود لسمو آرق مرکا حکومت کی هش و تو خود های آرد بل هشی صایع نده شی مرکز کوه دعای این هشی ایده شد یاد دلش سویمی دادن کار که دنبال یاد صحر رئیسی سای ایو ارکاملا او هرکه کلیا عمر یاد دادن انتی دیپ کیلا ود عقاد دنبال کسی چدن رئیس کل وار هشی کورن کی به راه هوا نیکاش راه هوا کل رئیس وار روح دشته دای قرب سیگل یه به مرکز روحانی وحنوگه چیده روحانی وحنوگه چیده رنتی دقن کن دلیار و دوکتین عدك استنوا إن شاء الله هاي إن الدقن كنا رنتي ونصوب بندقنا ماها إن الدقن دقنا سيد هشة
waxa weeye sidii ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee runtii dhamaantood aan isku raacino aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa kolle annaga ka koox ahaan ururkan waxa la aasaasay taariikhdiisa hadda aniga warramo 23kii bishii 3aad ee 2014kii ruuxantii wax jira shan sano jira sanadkii shanaad boo socda kolle ka barnaamij ahaan ururku waxa uu qaybsamaa afar waaxood buu qaybsamaa afarta waaxood qayb oo idinka deerta dheehanayay waa qaybta ciyaaraha weeyaan qaybta labaad waa qaybta dramiska ama riwaayadaha qaybta hal abuurka oo iyaduna qaybta saddexaad ruuxantii qaybta abwaaniinta oo iyaduna qaybta afraad marka ruuxantii qaybta fanaaniinta oo iyaduna qaybta afraad marka ruuxantii dee waxaanu nahay runtii dhalinyaro kolle dhalinyaradana in dee fikirkooda runtii la dhiirigeliyaana way haboon tahay insha Allah kolle anaga ka dhaqankaabahaan intaas ayaanu qaybsanaa waxaanu ka qayb qaadanaa runtii wax kasto horumar ah oo bulshada lagu soo kordhinayo hadaan nahay ka ururahan ruuxantii dee hadeen noqoto mukhaadaraadka runtii aan qaybaha wacyigelinta aan ku soo gudbino hadeen noqoto tahriibka runtii afooyinka maanta dhalinyarada haysta oo runtii aanu ugu tala galay inaanu ka dhirigelino dhalinyarada in badan aad aragteen runtii ka dhaqankaabahaan kolay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa xamdaxayaadna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo dhalinyarada saxaafadda Star TV iyo mas'uuliyiinteedaba aad iyo aad baad mahadsantiin waa tahay dhaqankaab iyadoo waxaan ku leeyahay tafatirsan wataas ay noogu dhiibtay bal xaggan aanu ku caayo dalmarban waa markii imisaad is aragno in barnaamijka qabto laakiin caawa barnaamijku ka duwan yahay kooxdaas iyagu dhabarka ku qaateen yidhaahdeen annaga magaaladii ballaarnayd ee Hargeysa magaceega intaanu qaadano kooxdaas soo dhaweynayna horta alaaye cisig baan idin leenahay annaguna sidoo kale waan idiga mahadcelinaynaa mar hadda dhalinyarada quruxda badan leh aad dhowr cisho magaalada ku hayseen weliba isla caawana Star TV aad horgeenteen gudoomiye gabas soo dhowow aad baad umahadsantahay maxamed xayaad ihiin kulle waan dhowahay ihiin aadna waan mahadsantahay ihiin marka koowaad waxaan aad halkan uga salaamayaa kooxda dhaqankaab oo aad koox runtii in badan soo wada joognay soo wada baranay aan mar labaad iyo mar saddexaad buu kulle soo dhawaada dalka wadankiina hooyo kulle dee gobolaynu kala nahay laakiin gobolka magaca aan weydiisana Soomaaliland soo dhawaadaan la yahay markasta waxaan jecelahay inaanu sameyno isdhexgal badana waxaan ugu yaqaano kulle xafiiska anigu dee aanan gobollaba u gudbin aanu sameynaa sidii muxuu ahaayeen aan xafiiska kooxo badan ugu qaabilo taariikh ahaana ururkiigood ka warhaysa inta uu jiro waxaanu jirnaa sanad iyo badh ama sanad iyo toddoba bilood aan jirnaa maanta maasha Allah magacaygoon ha ku marayo waqti aan dho nahayna ismaalaha kulle dhaqankaab inaga weynta shan sano jirtaa dee marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad mar saddexaad taadiga xamd xayaad iyo hinda abdu musaba aad baan mahadsantahay tii doon u mahad celiyadana adiga xamd xayaad aad dalkayga waan soo koobayaa ku salaamayaa waa tahay kooxda shanta sano jirta ee dhaqan u soo ciyaarisay ayaad caawa idinkoo sano jira balaalkan ba iskaga celin doontaan bal ciyaartiina annagii daawadayaasha soo oran doona talooyaa sitay reer burcanaha raacaan u reer Hargeysana kala raacaan waa tahay waa kaftan caawa madasha waxa iska leh dadka boosh soo boholay ee waliba safarka dheer soo maray oo waliba reer dalmarnayagu ay garab taagan yihiin baan leeyahay bal ciyaartii jaandheer ee gobolkii burco na xasuusi oo kamarada nooge hey hoya lo viya la ye ha oh salam bahe gab waya hai dal maro salam bahe gab waya hai nam bari zaye ma bari de oh waya hai da kan kam na bala mushe gaine Oh, what I know, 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 oh, what I
chander iyo gobolki burco waynaga ka soo noqonay inagoo dhamaantin wada joognay oo wada ciyaarinay daawadayaal en goobtan aan ku suganahay waa Crown Hotel Hindi Cabdi Muuse oo mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahadcelinayo inamada kamarada ku sugan ee waxaan ku leeyahay muqaalka quruxda badan leh caawayna daawataanba idin suurtageliyay Farxaan Haashi Cabdullaahi Cabdirashiid Cadceed oo ah injineerka barnaamijka halabuurka hirgalay markastana heegan ugu jira barnaamij qurux badan inuu shaashada Star TV ka baxo Cabdi Xakiin Nuriye
isaguwaad wada garateen waa inanka kamarada caawi inagu heelan ee barnaamijka quruxda badal leh qayb lixaad ka qaatay aad fataax altesto isagana sidoo kale caawi barnaamijka qayb lixaad la ayuu ka qaatay kamarada quruxda badal leh waa wiilka inagu heelan isla markaana muqaalada quruxda badal leh kala duwan ee mid badhin aleega keenayo waa inamada caawi ku heelan xamsa awowo isaga waxa leeyahay waa bare waa qayb dhan oo lixaad ka mid ah barnaamijka halabuurka hirgalay markasta wuxuu fududeeyaa barnaamijkaas inuu shaashada Star TV ka baxo and beauty sound waa caawa quruxda makeup-ka iyo waxaan kula dhalaalka aad arkaysaan waxa ku soo faraysatay Hani Cabdiraxmaan Cali oo leeyahay gacanta kuma goodo bal barnaamijka halkii aan ka sii wadanay kooxdi iyo gudelmir baan waxaan bal shaydaanka iyo jinki iyo wixii nagu jirayba aan inaga naarne bismillaah ayaan ku bilaabaynaa waxaan bisinka lagu bilaabin baraka ma leh ayaa loo oran jiray baldan marban in masraxa ayay idi sugeya santihiin waxaan bisinka lagu bilaabaynin horaa loo yiri barkamale aan kooxdi iyada martida loo ahaa ee caawa tirintan caasimadda nimaadno anigu liba saa durdurinaynaan waxaan ku leeyahay jaan iyo
محل را وح کلا با انتوم اینا این عاو کسودوی نیا مسرح روایت قروح بدن آین بدنی دیگه قسمت دانتا آ اسله هرگیس لگو عریه آو حنا کلی معجست داد و طریق هرگیس و حکو آرکه ریار برع عاو مسرح کشی گیه تانا گذار بنو کدیگانه نه یزگم در ریار هرگیسه لکن مر هدی عاصم دیت های واین کن نوع لغوی میاد. بلکه کن نوع ارکانی و حیل گلای آب که بدن این تیارگیسه چوگن روایت سن این عاو فیرسن این نایه این چان یه چیپ سواد تبل این واد اگنو. Yeah.
وات هاي وكوا إنجيجي قريريي تانتي يجيب تو دي سعوتي إن فر محيلا هادين دقن كابان ناي مرتبة ينويهين هادنا عيار تاقو روح بضل له وكوا إنو صوديقاي مركز تاح برامش كان هالأبور كهير قليح وحيو تاقين يهاي دالين يرادا إنو قرب سيوه إسلامر كانا تهريب كي نغي يرادو سي إنو هدهيني يدقن كيني بلدبادا قبصنو دالين يرادا نوحي سكوكو جرتا فنانين أبوانو هل أبور إسلامر كان ودن كي بيأمنين وحن شاشة دا استارتي في كل بردين عوانو هر وضع بل انتا تهريب كن يدو دي قلبي قوة كوهاياه إنو كما صحمو إسلامر كان استدادان بالمرون برامش كاكي قيب قلا أو حال أبورا إن وات هاي هندي عبد موسى كرون نقوع السونتي وحن لين يلا يعيسك برامش كاقيب لحالة أي كات هاي إن سيدو كله هني عبد الرحمن عليه يظن وحن ليه هاي قعنتكم قوضو إن مضاح عن مقعيدو دا صوح الصيني وحن ليه هاي قعنتو يدي مقوضو برامش كقيب قروح دا بدل كقاتي إن وات هاي وحنو قلي دونا إن يركب بعد الرواية دي برير هرقيسة إن إذن كان داونا ياتين داتكي لغا متلينا إن انتين نوقدين انتين نوقد قلين كوح دا المربان أي نعيار سينينا بل إن يرهي نقو كلو لويان حقا ميسيقا aan sidoo kale kooxda dalmarban waxa ku jira wiil da'yar iyo inaan da'yar dadka ma oran karo waa wiil baah oo hadana iyagu dhaantadii sadiiq iyo barwaaqo oo iyagu liba dhaantadii soo noolaynaya oo inuu arkay inay caawadan inay ciyaarayaan iyagana balcaawo inuu ku soo dhaweeyneena barnaamijka qayb الحالي كقاتل وانتي اللي ده ده هيتبعه وحقا سيكا دانتيني يا شاشة ستار تي في ويقا معلمين واحد سودة وادة I'm
نوات هاي عيارتا قروح تبضله انتا انك غاني مانو وحنو قد قلي دونا رواية دي عمر أفكي كل عليا دور شر. إن البرواية ده لقمة تلاير هرجيسة بل أينو أجنو قدومي أكو حدا دقن كاب. أو إن ير سقو إيجا تعبان دونا سيابو رواية دو متلاي يبره الكيل قادي. إن محمود سودو. وندوي والله الحمد وأنا كل سلامة. إن بسم الله الرحمن الرحيم إلى أمرك كون ما هذا سكله مرلوات كنا محناد وسلامة يا حمدا. يرنتي بعد استرتي في وحن سوق الأعاد رنتي يقوم هالعلنية كواحد دقيقة دل مربان رنتي سودوين تناول سمين أعاد بني يقوم هالعلنية وحن سيجار يقوم علنية رنتي صاحب هذا دو يانكويا لنا إنتي أن شغنا كواحدة رنتي موليد يو يليبان رنتي أورن كريوا لبنان إنه رنتي نفتي صاحي صاحبنا يجنا بنقوم هالعلنية أنت أمريكان كيم بعضه كل إدانة وع رنتي دبر عن كنمي أنت بدلنا رنتي عاصمة هذا هرب عنا هاي رنتي ده وحيلا بدلنا بنلوش يجا مركا رنتي أنت عن شغني رواية وح رنتي كوسكرسينا سمينو كل عاصمة وحن قارقنا وحيلا فر بدلنا وتحرن كري رنتي عاصمة دينو رنتي ده دبر عن غطية ده قولا ذكرنا غطين توا نوكم فانا رنتي وحنا كنا حاجة البحر لماذا يهجر هرمجال لماذا aad buu gusare sergeys ma sha Allah hadana runtii inta waxa dhinaca socda waxyaalo farabadan oo aan oran karno runtii waan ku aragnay waxa oran lahay kulli madaxweyne muuse iyo madaxda dalka wa kulli waan la nacay runtii dameerkan sidee runtii baasheere waxaan lahaa de kulli imka tog dheer baan ka nimiyo tog dheer walaal macalboydi waa ka sibaxay meesh taasmadin marka sagada ka soo laatid ba taas wal runtii sidoo kale walaahi caasimada waxyaalaha aan ku arkay ku badan waxa kamida waxa loo yaqaan balwada waxa oran kana balwada boqolkiiba dadka cunaya waa 8 ama 7 runtii markaas oo qoso baxday inta waxa raaca ka soo jeedkeeda caasimada waxa ku badan dadka waalan dhaantada sigada ka soo laabtid waxaan ku arkay in badan oo kamida dadka oo waalan marka waxa oran kare balwada koos kareysay marka riwaayadana taas uma koos kareysay kale riwaayad waxa ka hadlaysa muqaadaraadku meel kasto bato waxay imanaya dhibaato maskaxeed taasoo koos kareysay dadku waashan marka waxaan leeyahay insha Allah runtii de dhamaantiin inaga isku duuban inaan ka meel uga soo jeesano kale taasana koos kareysay inaan ka sameeyno walaal xamda een waxaan leenahay qof kasto la nool xanuunka dhimirka ilaahay ha ka dulqaado waa dad inaga inaga mida laakiin hadana waa taariir bulwada ka askaraysay bulwada in iska ilaalino dameerkan aan ka daba tagay waa meesha dhan ee view nooga yimaadaan maxamuudo een wali isku maanu filaan laakiin waa isku filaanayna barwaayda qosilka badan aynu eegno halkee uu ka dhacay talo waba haye uu raadiyo talo inuu fiirana halkuu mara talosna maanta aniga tirada la dirama guriga ciidada ama xiriirigii waaqaf habeen aan soo jeeday bismillaah salaam wiilkan maxaa hala iyo kaas iyo xeer iyo ran wallahi ma garanayo habeenkii ku soo raada subaxii xil dambu kiiba ma قال صحيح هذيك انا فوال يا فهمتي مين مال مسد كل حنا يصلى هذا هي هو ما حنا ما دوينو كسفغاني لكني يا اوردر يا ما ما هي ساعه ما انت انا كواني مجتو وحال وحك قرم هاي هذي مال وحنا والله والله صلى لي فول ولا هاد خير في خير ما عرفت لمن يتشبي لمن يتشبي عشان يا حكم غير يا ابو بثا تديكو وين ما في بو حلله والله من طالي وعاني لما لهي نكون كشغل يسوي كذا واحد سوي موتر ما يوتر كارا ده بقول كل سمعيا هو بكن هايو شمال لما يتغنى أي لا لا بيتغنى هو يلعن يا أبو أنا ما يبغى نعم أنا هو يوم بدنا نقوم نقوم كورونا نحاج ودينا ما دام دا يا بيو حد نقوم نسكت سوز ما صحي والله اني واحد حسيت اي عاد هذه قد بوكسي ما مثل ما كنت والله
ما
استنكر لحظه سبوت بدوي مرن بن بنك كاهلي الله اسكافر ها كوغور سادو ايه اسكافر riwaayada quruxda badan leh commenti ka bixin mayno daawadayaashaynu uga tageyna iyo reer hargeysa reer burco bal halka isla mare aan commenti ma leh daawadayaashaynu uga tageyna gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku sii siqeyna waxaynu isla markaa sii sabooti doonaa isla markaana heestooda u dambeysay ee dhaansada inagu soo gabagabeyn doonaa kooxda dalmarbaan oo isku dhammaystiran kooxda maxaa la dhahdaa dhaqankaab iyaga waynu ku dambayni oo waynu gabagabayni barnaamijka laakiin bal dalmarbaan iyo madasha aynu eegno Bye.
kooxta quruxda badan leh ee head iyo liyo kooxda quruxda badan leh sida Masri Xibeer ruxday baan oran karnaa aan iyo daawadayaashiba sida quruxda badan leh ay ugu soo gabagabeeyeen dalmarbaan aad baan ugu mahadcelinayaa waa koox iyo dumar kasta ku dhisan hidiye dhaqanka ina dib u soo nooleyso isla markaana ay la jaan qaado isla ciyaarta dhalinyaradu ciyaarto iyadoo dana dhaqankii wada kooxda dhaqankaab waan ku soo gabagabeynayaa laakiin Alfanaan Shaafici oo caawa heestiisi quruxda badnayd ee goboladii aan mid laga tigin Soomaaliland wuxuu noogu luuqayn doonaa luuqdu Ilaahay haybada u siiyay waa tahay waxaan caawa dhan soo ciyaarno soo buturino aan labadii kooxoodna isbarteen barnaamijkii hal abuurka hirgalay gabagabo ayuu taagan yahay se kooxdu waxay noogu gabagabeyn doontaa kooxda dhaqankaab hees qurux badan halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu uga mahadcelinayaa fanaan Shaafici yare oo moodo masrax si diiran ilaa aniga inuu soo kiciyay heesti gobolada codka Ilaahay haybada u siiyay ee waliba balaamisigaha oo inoogu qaaday aan sidoo kale kooxda waan iska kimbixi doonaa dhaqankaab iyo heestii nagu soo gabagabeynaysay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahadnaqayaa aan marwada inagu casuuntay hoolkan quruxda badan leh Hinde Cabdi Muuse oo leeyahay noolow magacaaga muqaagubaha jiro waan kaaga mahadcelinaynaa hadaanay bahda Star TV oo isku duuban bahda dhaqankaab iyo waliba dalmarbaan waxaan ku leenahay waad mahadsantahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa inamada dhalinyarta ee caawa dhan iyaguna heeganka ugu jiray barnaamijkan quruxda badan leh inay idin soo diyaariyaan muuqaal qurux badan oo aad ka daawataan shaashada Star TV waxa weeyaan Cabdi Fatax Altesto iyo Farxaan Xaashi Cabdullaahi
عبدالحق نورية إيه وليبا إنجنيرك برامشك عبدالرشيد عدعيد حمسة أووو أيقو عاودن وهيلنا برامشك قروح دا بدل مقالكو غيادن إنا يدي سو دياريان أنا أقول لك أن لكن برامجك قروح ده بدل أو وحل حد كقاعد سيسقنا دي تي آر ونقول من نيح كرون ملقى يكرام له نقول سود وي قلب كيسنا عودن أنا قد ما شاد إنه أونلاين هاي هو ما حصلت هاي أنا جيب هذا استرتي في كوح ده دقيقة كا اسكتوا من أو برامج ده حل جلا ولا بكو حد ومدنا غير هرجست هاي مدنا غير برعت هاي كل من إسلامر كان أنت اسكو برتين أدنى عيار اسكو يدرسين أيضا عاوك قادتين قيب لحاله وحان نقن دونتا تاريخ وقشا كوة دين كودا شين إلا كوة دالي كوة سي دالي دونان أي داوان دونان برامش كاقو روح دبادل لي دقارب كماركا لغورا آبو دقن كاقمي وانا ديوتيب كاكا قشا حالا بور كهير غلاي إيا برامش كي دقن كا يقو روح دبادنا إن كوة دقن كاب يجب وحن كسوق وحن كسوق بجبين دونا قدومي هوجا إسلام أركانا بالعيد والسلام وبرعو أهلك فاملك أصحابتي يو اللي بأصحابتنا نهار فرد هذا عندنا بقى دون كتجين دبضك قلبا أضل ما صنت هاي حمدة وحن عادو السلام يا رنتي رنتي هو يدا يقالب وأنا كر يا رنتي عاد بونش على لمانتي ندسان ودرتشيني قف كستوي علي هاي يا أبو أو شو قول كتوك در عاد بون السلام يا waxaan sidoo kale salaamayaa runtii dib wax la inoo waliba hablaa mid uu ka helo ayuu hodan ku sheegay jacaylkan runtii adduunka ka calmaday oo iyagu joogta boorama runtii khadara aadan aad baan u salaamayaan oran kara ducaa oo khaliyeen halkana uu socotay koolku u badnaa iyadana waan salaamayaa waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabta igu qaaliga runtii dalmar baan laga bilaabay ila gudoomiye ila xubinta ugu hooseysa aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay insha Allah de kulankan oo kale insha Allah hadal ka dhigo iyo gobolka Togdheer baan ka gudoomiyahan inii balan qaadi hadal ka dhigo iyagana aad baan u salaamayaa waxaan sidoo kale salaamayaa runtii asxaabta iyo mas'uuliyiinta iyo madaxda hoteelkan koroon oran karay runtii intii aan joognay maamul iyo system iyo kala dambeyn marka quruxdiisa laga yimaado kala BK iyo fanaaniinta waaweyn ee qaran kulaha oo keesi manarka jine kor waxa la caawinaa dhaqanka abi dalmar baanba insha Allah de runtii barnaamijku soo bandhigay iyagana waxa la yeeyay runtii halka ka sii wada dadaalka insha Allah een iyagana aad baan salaamiyo waxaan sidoo kale salaamiyaa baahda dhaqanka runtii asxaabteeda igu qaaliga hablayeena ma aad baan salaamiyaa Jamaal Salawaan Xasan oo runtii jilaa ah oo si gaar ah saaxiib u nahay asagana si gaar ah u salaamiyaa xamdi adigana ku salaamiyo walaal qaali taasan ku soo gooyo salaam aleekum adiga iyo jacaylka wasi balaaran baan idiga qaaday waa tahay gabas waxay inaan ugu dhalatay magaalada Hargeysa meel dhowid waan ku hambalyeynaya iyadii inanta waliba aanad qofna ka tigin aan xaginka ka soo salaamsa aad baad u tumaasan tahay iyo xamda mid aan ka bilaabay waxa weeye kooxda qaaliga ee dalmar baan iyo kooxdan kale dhaqankaab dhamaantood aan salaamiyo gudoomiye Allah ka ugu yar dhamaan tanay wada noolada in xagan halka waxa iga muuqda Cabdi Taxiid Cabdullaahi oo nin aad isku jecel runtii saaxiibigu qaaliya in Cabdiraxmaan daahmariido kale aniga kaliya tamaa Cabdiraxmaan askarnayna baa u dhaseysna isna hambalyaan leen saaxiibkay dumashada hooda Xis Ibraahin mooga iyadana halka maga salaamna saaxiibki Muuri Joker baa salaamaya Salmaan baa salaamaya waxa salaamaya Liban Qurbo jooga qaranka in Hiba Noora in Nimco Barwaaqayr oo walaashay iyaduna in baacha iyo najxba dhamaantood waxaan leeyahay in farxad iyo guuciida waxaan ilaawaya aan ilaawi kareen in waxaan ilaawi kareen in xaaskayga kulayda jacaylkiisa uu salaamayn u xaaskayga salaamayaa Leila Xasan aadan la leeyahay xabiibii nolow in waxaan kala salaamayaa in adigoo in ah حمد حياد كل دهرنا وخوشة جو حمد حياد كم أقان حمد ظل مر بانكو أقان أنا جوه إن أت بانكو سلامنا بعد ستار تي في الله يهيد قوما نورا لما تين ده إن كلام أرثنا منا and what hi haski iyo jacaylka waxba lama kala hadin anigu waa idil salaamaya waxaan leeyahay reerkii soo socdana soo dhaweeyna kuwi joogana waxaan leenahay ilaahay haydan barakeeyo cabdiraxmaan askarna waxaan leeyahay wiilkaar waa wiil darmar ku soo biiray isagana waxaan leeyahay kor oo kobac edo
waa tahay barnaamijkii waan gabagabaynayaa guntii iyo gabagabadii. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ani Cabdiraxmaan Cali oo caawa barnaamijka qayb qurux badan ka qaadatay Honey Beauty Salon markasta ku xidhnaada, sidoo kale Crown Makeup Up isagana sidoo kale ku xidhnaada Hablow ha moogaanina. Aniga iyo bahda Star TV iyo namada kamaradda oo isku duuban iyo weliba xirtaa dhaqanka, waxaan idinkaga tegaynaa barnaamij kale oo xiiso badan. Talooma Berbera iyo Burcaan isku keena, laba kale ayaan isku keeni doonaa, Berbera iyo Burma insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo weliba waxaan kaga tegi doonaa kooxda dhaqankaab iyo heesoogii ugu dambeeyey oo Ibuturiyandi. Oh, too much.